dadka danyarta ah ee ku dhaqan xaafadda Barka ee magaalada Hargeysa oo ka tirsan degmada Axmed Dhagax ayaa waxa ay cabasho ballaaran ka muujiyeen wadala'aan iyo biyo yaraan soo food saartay xaafaddaasi Barka. TV-ga caalamiga ah ee Bulsho ayaa booqday goobaha yaryar ee ay ku nool yihiin, waxaanay Bulsho TV kula hadleen goob aad ka argagaxayso oo aanay indhahaagu qabanayn waa kuwan qaar ka mid ah hooyooyinise sida caruur, dumar iyo dhallinyaro. Bulsho TV kula hadlay goob naxdin badan oo ku taalla xaafadda Barka ee magaalada Hargeysa, waxaanay cabasho ballaaran u direen xukuumadda Soomaaliland iyo cid kasta oo ku shaqalay arrimaha bulshada. Ee caruurtaydu dooxa ku daadanayso, ee gacmaha biyaha ku soo dhuranayo, ee daadku ila tagayo, ee jiingada dabayshu iga ridayso, waxa weeyi waxaan tirsanayaa daryeel la'aan. Xaafadda Barkaana la yidhaa xaafad waxaanu nahay 4 kilomitir lugaysaanuna. Bulsho TV waad u jeedaa, yacni dhibaatada halka ka jirta waad arkaysaa, waad u jeedaa. Marka waxaanu codsanaynaa waxa weeye 3 xisbi qaran, waxa weeye annagu midna godob kama qabno, midna ma caayayna, midna ma waa dadka iyaga waa inamadayadii. Waxaana soo saaray ee dibadda noo soo daadiyay waa baahi. Codka iyaga annagoo cawraa oo dumarka codkooda aan loo ogolayn inay meelahan oo kale ka hadlaan, waxaana kalifaya na soo kalifay waxa weeyaan codka iyaga cawrada waxa soo bandhigay, aanu soo bandhignay waxa weeyaan cabasho na haysata. Waxa weeyaan xaafaddu way cadilan tahay, qof waliba saacad barkeed buu taangigiisa u socdaa, guri hor yaala ma jirto, waddo horteeda ka baxda ma jirto, awlaadda halkii marayaanay waddu marayaan iskuullada. Waxa weeyaan ayada wallaahi qaar baa waanay dhimano maydu baa laga soo qaadin, awlaad baa naga dhaawacantay. Waxaan kuri dadweynahaas oo dhan maalinba waxaan kuri taangiga biyaheennu biyaysanaabaan midkayba cisho ka cabta, booyadba ma nooma soo marto, bishii bay maalin hal maalin noo timaadaa. Dhibaatadaasi dhowr iyo toban sannadood wayna haysataa. Waxa weeyaan waa laga hawaa, la arkayaa, dee waa la arkayaa, cid waliba qof waliba uu arkayaa oo maskax iyo caqlili qof damirli uu arkayaa. Nolosha aanu ku jirno qof kastoo islaamiya wuu arki karaa. Caruurta naga bukoota habeen Barka kowda habeennimo ayaan ula cararnaa ilaa suuqii ayagoo xidhan baanu tagnaa. Markaa hoos ha naloo eego ummadda islaamka, waxaanu ka codsanayna inay hoos noo eegto. Waddo ma lihin, caafimaad ma lihin, madarasada ma lihin. Waxa weeye waxaanu kaga soo degnaa dee halkaad aragtay baska ayaanu kaga soo degnaa. 4 habeen anigoo umulanaa ayaan ilmo taman jira xaalato ku qaaday dhabarka, markaasaan kusoo dul xanuunsaday oo aan la soo socon kari waayey. Waxaanu ka codsanaynaa dowladda sharafta leh haddii aanay harano oo eegna iminka hoos noo eegaan. 5 ayaamood ee waxaan ku idiin haray bar ama xaafad aad tuurteen aanu noqonno, ama xaafad buugga idinku jirta aanu noqonno. Dadkan ayaa waxa ay sheegeen inay 3 xisbi qaran ee Soomaaliland ciddii ugu soo dhaqsata waddo ay siin doonaan codka, hase ahaatee cid kale codkooda aanay siin doonin. Waa sida ay hadalka u dhigeene Cumar Aw Cali, TV-ga caalamiga ee Bulsho, Hargeysa.